شركه الجرائد ومانتا قدوميه مامولك قبل كشبيلها ده علي عبد الله حسين علي جود لاوي ورباهنت وقوقب تي اقل كاللوغا الرميو قبل كان شبيلها ده ايا قدوميه وحاوكو صوبان ده غي لعاق عدد ده دو غاريسو لباتن كون او دولار كمرايكن كاه تا او اسكسو اروريين جالية ده قبل كان شبيلها ده كسو جيد كونو ودن كالدنماك سي ايوغا قيب قاتان اولو لها لدقالن كفتها ده او مامولكو وداي مدوين كي ودن بيي maanta ujeedadaan isugu nimid waxa waayay inaan soo bandhigno deeq ay soo dhiibtay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Denmark gaar ahaan caasimadda labaad ee Aarhus waxay u soo dhiibeen waxayna soo dhiibeen lacag dhan $20,000 waxay u soo wakiisheen masuuliyiinta kala ah Abdullahi Muuse Habane Abdullahi Macalin Eebakar Daahir Cali Ciqaal ayaguna waxay u wakiisheen anigoo ah Cali Guudlaaw Xuseen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe لعقتنا واتنا ولا باتنا